بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولاليال ملك استودون كاتك جوكتان كسر دوادا برنامج عصب ولما قعب بحي تاريخ دا إسلامك. برنامج كان وحن كقور رمي دونا كودهان تاريخ دا إسلامك إنه كسر بلا بدونا أبوريت كون كان أينو مانتا كنولنا هدول كان كنولنا abuuridoosii iyo unkankiisii iyo ilaahay sidii uu abuuray subxaana wa tacaala inoo ku xujin doona insaanka ama aadamaha qofkii ugu horreeyay oo nebi aadamaha qisadiisii iyo dhacdadii iyo taariikhdiisii kadibna ambiyadii ka dambeysay iyo taariikhdii bani aadamkii xilligaa noolaa waan soo soconaynaa ilaa iyo nebi ibraahim bay soo gaadhaynaa nebi luut calayhi salaam نبي هود نبي صالح نبي شعيب نبي الله داود نبي الله موسى نبي الله هارون نبي سليمان نبي زكريا نبي يحيى نبي الله عيسى عليهم السلام انبياء الهي ايي كورمنا تاريخ دودي كدبنا واحد كورمنا تاريخ نبي الله محمد يا سيرديسي يا دقنكيس كدبنا واحد كورمي دونا خرافتي خيرك بدنا نبي محمد كدنبي ابو بكر يا عمر يا عثمان يا علي رضوان الله عليهم جميعا waan si tafatiran oo waafaqsan uga warrami doonaa kadibna waxaan ka warrami doonaa dawladda islaamiga ahayd ee ka dambeysay dawladdii reer bani umayya iyo dawladdii kale ee ka dambeysay dawladdii bani abbas ama dawladdii abbasiyiinta iyo sidoo kale duweelaadkii yaryaraa ee soo baxay iyo shiicada dawladihii ay aasaasteen iyo sidoo kale tataarkii iyo mongoliyiintii weerar ku soo qaaday caalamka islaamka iyo sidoo kale saliibiyiintii weerar ku soo qaaday caalamka islaamka iyo sidoo kale dawladdii ayuubiyiinta iyo sidoo kale dawladdii mamaaligta iyo sidoo kale dawladdii cuthmaaniyada iyo casrigan aynu noolnahay kadibna waxaan ka warrami doonaa insha allahu tacaala bardhama oo ah dunidan halkay ku gabagabaysmaysa saacadda qiyaamaya sida u dhacaysa iyo calaamaadkeeda kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba cidda ay ku dhacaysa saacadda qiyaama maalinta qiyaamaha ee soo saarka iyo bacdiga iyo waxa dhacaya iyo banka weyn ee dadku ay taagan yihiin iyo xisaabti iyo miisaanki iyo jidki siraad iyo naarti iyo jannadi waxaas oo dhawaan ka warrami doona barnaamijkeenan waa barbilow ilaa bardhamaan meeshii ay adduunku ka bilaabmay ilaa meeshii uu ku dhammaaday ayaan ka warramaynaa si taxane ah insha allahu tacaala taariikhdani markaa waxa anfacaysaan qof kasta oo muslim ama qof kasta oo baahan inuu taariikhda wax ka ogaado ha kala duwanaadaan majalka iyo fanniga qofku uu ku takhasusay ama wax ka yaqaan haddii aad baratay cilmiga injineernimada iyo haddaad baratay cilmiga siyaasadda ama dhakhtarnimada ama beeraha ama dhaqaalaha ama ganacsiga ama cilmiga shareecada nooca doonisid baro oo taariikhdu way ku anfacaysaa faa'iidana way leedahay cibro qaadashana way leedahay inta aan ka warrami doono taariikhdaas iyo dhacdooyinka waxaan ku dadaalaynaa inaan idiin soo bandhigno qisaska iyo taariikhda iyo dhacdooyinka maxaa saxiixa maxaa saxa maxaa ku yaalla qur-aanka maxaa ku yaalla axaadiista saxiixa ee nebiga sallallahu calayhi wasalam maxaa ahar saxiixa oo sanad saxiixa ah leh maxaase daciifa oo tamar yar oo aan miisaan culus lahayn haddii intaa labadaa waa kala sheegi doonaa insha allahu tacaala labadaa mid ka mid ah haddii aynu weyno oo dhacdadu ay noqoto dhacdo taariikheed oo aan sanadna lahayn wax maaragtay wax kale ka hor imanayaanay jirin iyadana way sheegi doonaa insha allahu tacaala oo taasa taariikh ahaan ayaynu warin doonaa haddii ilaahay ka dhiga insha allah kutubta aan xiganayno ee islaamiga ah waxa ugu horreeya kitaabka وقرأ إمام المفسرين تاريخ الملوك وقرأ إمام الطبري رحمة الله عليه هي كتاب البداية والنهاية للإمام الحافظ ابن كثير رحمة الله عليه هي كتاب التاريخ ابن الأثير رحمه الله كتبت تاريخ أمهات التاريخ لا يقان أي أنت بكنا قندنا إن شاء الله تبارك وتعالى كدبنا كتبتك التاريخ أما رسالاتك التاريخية ee la qoray ayaynu dib ugu noqon doonaa insha allah iyo arkiifiyada maaragtay
nool ee marka laga heli karayo wararka iyo dhacdooyinkaas ayay dib ugu noqon doonaa insha Allah tabaaraka wa ta'ala. Waxaynu nidhi waxay ka bilaabaynaa abuuriddii koonka. Koonkan yaa abuuray, yaa bar bilaabay, yaa aasaasay, yaa unkamay, yaa sawiray. Koonkan sidan u eg ee quruxda badan ee weyn ee cajiibka ah. Shaki kama tahayna inaad og tahay haddaad tahay qof muslimo ilaahay yaqaana in ciddii abuurtay ay tahay ilaahay subxaanahu watacaala rabbiga weyn jalla jalaalu. Qaala allahu tabaaraka watacaala, rabbigan wuxuu yidhi allahu khaaliqu kulli shay wahuwa calaa kulli shayin wakiil. Ilaahay ayaa ah ka abuuray shay kasta, wax walba ilaahay baa abuuray subxaanahu watacaala, wax walba ilaahay baa abuuray. Taasi waa macluum bidin bidaruura weeyaano, waa wax lagama maarmaan ah inuu qofka muslimka uu og yahay in arrintaas abuuridda iyo koonka abuuriddeeda inuu ilaahay uu abuuray subxaana wa tacaala, oo uu sameeyo suubiyeyo ka dambeeyey rabbigeen subxaana wa tacaala. Ilaahay aayad kale rabbigeen wuxuu ku yidhi wahuwa aladii khalaqa samaawaati waalarda, ilaahay waa kii abuuray samaawaati iyo dhulka. Immise maalmood buu ku abuuray? Fii sittati ayaamin thumma istawaa cala alcarsh, lix maalmood ayuu ilaahay ku abuuray, kadibna ilaahay wuxuu u istiwooday xagga carshiga. Istiwaha carshiga waa ka warrami doonaa, xalqad baan kaga warrami doonaa, ku faahfaahinaynaa. Lix maalmood buu ilaahay yidhi ayaan koonkan ku abuuray subxaanahu wa tacaala. In lix maalmood ilaahay koonkan ku abuurayna aayaad fara badan oo qur'aaniya, aayaad daliil u ah oo aad u badan. Ilaahay wuxuu aayad kale uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad khalaqna samaawaati wal arda fii sittati wamaa baynahuma fii sittati ayaamin wamaa massana min lughub, suuratu qaf. Ilaahay wuxuu yidhi annagaa abuurnay xaqiiqdii samaawaadka iyo dhulka, samaawaadku toddoba buu ka kooban yahay, dhulkuna waa toddoba, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya samaawaadka iyo dhulkaba waxaan ku abuuray fii sittati ayaam, lix maalmood oo keliya. Wamaa masana min luquub, wax daal ah iyo tacbaan iyo caajis iyo wahsi minana ma qaban buu rabbi yidhi subxaanahu watacaala. Sababtoo ah yahuudda ayaa u nisbeeyey ilaahay inuu ilaahay daalay, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, oo waxay dhaheen ilaahay lix maalmood buu samada iyo dhulka ku abuuray, maalinta axaddana waa bilaabay, maalintii sabtida waa maalinta toddobaadna ilaahay wuu nastay oo wuu raaxaystay bay dhaheen walciyaadu billaah. Deetana maalinta sabtida iyagaa sabti u bixiyayo sabaat, sabaat day waa maalintii sabaatka, waa maalintii la raaxaysanayay la nasanay, oo maxaa la nasanaysan la raaxaysanaysan yahuuday? Waxay dhaheen waa maalintii rabbiga weyne uu nastay walciyaadu billaahi rabbilcaalamiin, ilaahay waanay nasasho iyo raaxo iyo daal iyo arrimahaasi midna aanay qabanin rabbigeen subxaana wa tacaala. Saa darteed ilaahay radiyo wuxuu yihi wamaa masana min luquub, namay taabanin daal iyo tacbaantoona namay taaban. Aayad kalena rabbigeen wuxuu yidhi awalam yaraw anna allaha khalaqas anna allaha alladii khalaqa samaawaati wal arda, miyayna arkaynin inuu ilaahay yahay kii abuuray samaawaadka iyo dhulka, walam yacya bikhalqihim, ee aan cajsi gelinaynin abuuriddeedu. Cajsi iyo dhibaato ilaahay kuma haysa subxaanahu wa tacaala. Aayatul kursiga ilaahay wuu inooga warramay oo wuxuu yihi walaa yauduhu xifdahuma, samaawaadka iyo dhulka inuu ilaahay ilaaliyo dhibaato kuma hayso rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Marka yahuuddu waxa ay ku sheegeen rabbigeen tacaala allah, ilaahay wuu ka koreeya, camaa yasifuuna, waxay ku sifeeyeen rabbigeen wuu ka koreeya rabbigeen, waanu ka sarreeya, waanu ka nasahan yahay oo ka dheer yahay oo ka hufan yahay nuqsaanta iyo ceebta ilaahay u yeelay walciyaadu billaahi rabbilcaalamiin. Haddaba su-aasha isweydiinaynaa waxay tahay walaalayaal, lix maalmood buu ilaahay yidhi samaawaadka iyo dhulkan ku abuuray, lixdaa maalmood ma maalmahan adduunyadaba kow ee aanu naqaanay qoraxdu ay soo baxdo ee ay dhacdo, mise waxa weeye waa lix maalmood oo ka duwan. Culimmadu waxay leeyihiin saddex qowl ayay leeyihiin. Qowlka koowaad waxa ay leeyihiin lixda maalmood ee ilaahay dhulka iyo samada ku abuuray waxa weeye lixda maalmood ee adduunyada aynu naqaano ee cadceedda ama qoraxda halkaa ka soo baxdo kadibna ay dhacdo, lix maalmood si ilaahay
uu inoo tuso awooddiisu intay leegtay koonka intaa la-eg inuu ilaahay lix maalmood uu ku abuuray bes subxaanallah. Maxay daliishadeen? Waxay daliishadeen aayaadka faraha badan leh ee ilaahay u leeyay fii sittati ayaamin lix maalmood baan ku abuuray. Daahirkeeda aayadda maxaa ka muuqatay lix maalmood? Lixdii maalmood waxay dhaheen lama cayimin inay lixa maalmood yihiin maalmo ilaahay agteeda ah, iyo maalmo u dhigmaysa kun kun sanad ama khamsiin alf sanatin kuntan kun sana u dhigmaysa midna lama shiini. Bas keliya rabbi wuxuu yihi fii sittati ayaam lix maalmood. Markaa daahirkii aayadda ayay qaateen, yacni aayadda dusheeda sare ee ilaahay uu noo sheegay iyo noo caddeeyuu bay qaateen, oo ay dhaheen bes ilaahay wuxuu yihi lix maalmood, lixda maalmoodna aanu naqaano anagu markaan adduunyada joogno waa maalmaha ilaahay cadceedda halkaa ka soo saara halkaana ka rido waayahay. Waxay kaloo ay daliishadeen aayaad kale oo ku yaalla suuratu Fussilat oo ilaahay uu inoogu faahfaahinaya abuuridda dhulka sida uu abuuray, oo ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qul ainnakum la takfuruuna biladi khalaqa samaawaati walarda khalaqa alarda fii yowmayn. Ma waxaad ka gaaloobaysaan ilaahii dhulkan ku abuuray fii yowmayn, laba maalmood, laba maalmood buu ilaahay dhulkan ku abuuray. Deetna ilaahay aayaadkii uu sii wada wuxuu yidhi haddaba dhulka abuuriddiisi juquraafi ahaan laba maalmood baan ku abuuray, oo ka mid ah maalmaha ilaahay noo sheegay ee lixdii maalmood. Laba maalmood oo kalena ilaahay wuxuu ku abuuray dhulka tadaaristiisi bay dhaheen, ama waxa loo yaqaano sida ilaahayba qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala buurihii iyo maaragtay dhulka nabaadkii kasoo baxaya iyo caleentii iyo badihii iyo wixii maaragtay dhulka uu u baahnaa ee nooluha maaragtay lagama maarmaanka u ahayd inuu ilaahay laba maalmood oo kale ku abuuray. Deetana isugeyn waxay noqotay fii arbacata ayaamin sawaan lisaa'ilin, afar maalmood bay noqotay isugeyn. Laba maalmood oo dhulka juquraafigiisa la sameeyey oo ilaahay abuuray, iyo laba maalmood oo dhulka wixii noola uu ku noolaan lahaa ilaahay ku diyaariyey, waa afar. Soma laba maalmood oo kalena ilaahay wuxuu ku abuuray samada. Marka lixdii maalmood sidaas ayuu ilaahay u faahfaahiyey. Marka aayaadka suuratu Fussilat ku jirna way daliishadeen. Waxay kaloo ay daliishadeen xadiis kale oo saxiixa oo ku yaala saxiixu Muslim, oo xadiidkaasi uu sheegayo xadiiska Abi Hurayra radiyallahu canhu in ilaahay uu abuuray maalinta sabtida ciidda ama turaabka uu abuuray, oo toddobada maalmood uu ilaahay uu sheegay inuu maalinba wax u abuuray, maalinta arbacada uu nuurka u abuuray, wahaakada maalinta jimcana saacaddii u dambeysay uu nebi aadam abu abuuray. Xadiiskana way daliishadeen oo saxiix Muslim ku yaala. Marka qoladaas waxay dhaheen lixda maalmood waa lixda maalmood ee dunyada, waana culimo badan oo mufasiriin leh oo imaamiya. Culimo kale waxay dhaheen may lixda maalmood waxay u weeyeen waa kun sanadood oo maalin walba u dhigmaya. Waxayna daliishadeen aayadda qur-aanka ah wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun, maalin ka mid ah maalmaha ilaahay waxay u dhigantaa kun sanadood intaad idinku u tirsataan, waxaad tirsataan kun sanadood bay uga dhigantaa. Waxaa ka mid a imaamiyada maaragtay qowlkaas yidhi imaamu axmed ibni xambal riwaayad uu ka soo warinaya ibnu kathiir raxmat ullahi calayh, iyo sheikh alislaam ibnu taymiya raximah ullah, iyo ibni jariir altabari, iyo rag badan oo imaamiya ah oo culimmada waaweyn islaamka ka mid a ayaa qaba in lixda maalmood ay ahayd maalmaha ilaahay ayaamillah, maalmaha ilaahay agtiisa ah. Qowlka saddexaad waxa weeye waa culummo u badan mucaasiriin kuwa iminka nool, waxay dhaheen lixda maalmood ma aha maalmaha adduunyada, sababtoo ah waxay dhaheen adduunyada maalmaheeda waxa ay ku xidhan tahay wareegga dhulka iyo qoraxda. Abuuriddii samada iyo dhulkana waxaa soo hoos geliya qoraxdii iyo dee maaragtay dhulkii. Marka dhul iyo qorax haddii aanay jirin, sideeba maalin iyo habeen ay u jiraan? Saa darteed waxay dhaheen waxaan hubnaa maalmahaasi inaanay ahayn maalmaha adduunyada ee ay yihiin maalmo ilaahay agtiisa ah. Mara qola waxay dhaheen maalmahaas waa qayb oo ilaahay bay gaar u yihiin. Kuwa kale waxay dhaheen waa maalmo kale oo maalmaha adduunyadii may jirin, waa sax, laakiinse maalmo ama waqti iyo xilli u dhigmaya maalmaha adduunyada oo kale. Kuwa kale waxay dhaheen waa sittata adwaar, waa lix marxaladood oo kala duwan bu ilaahay koonka iyo samada koonkan uu ku abuuray, ama samaawaadka iyo dhulka uu ku abuuray rabbigeena subxaanahu wa tacaala. Aqwaasha kala duwan baa markaa jirta.
على كل حال إلهي با حقه سبحانه وتعالى كيبين رجحنا كيبا حق ودو وحا حق ودو او انو رجحنا انو إلهي سماواتك اي دولك وكو ابوري لح مال مود او مال مها الدنيا وي ظاهر كآيات كقرآن كساسا ولا ليال كموقت في ستة أيام لح مال مود لح مال مود إلهي وحو الله الله يا محي بني آدم إلهي قرآن كبني آدم بكسو دي مرك أيامها انو نقانو ومال مها هدي أي يهين مال مك الدون ولا نوع عده لا سيد إلهي بينو قو عديي مما تعدون مرر بدن إلهي قرآن كو شيء كو ترستان إن المال انتو كدو انتهي مال مها مرك والله أعلم إلهي بحقه سبحانه وتعالى وحن رجحنا ما حين مال مها سياحين مال مها الدنيا ده والله أعلى وأعلم إلهي بنا حقه سبحانه وتعالى وعلمه وقرر ما ذا سؤالك الآيين وسويدين أنه أه محو أها مخلوقات يقول ري إلهي أبو ري سماوات كي يدرك ما وحي عن مخلوق يقول ري ميسي وحي تري مخلوق يكا يقول ري سماوات كي يدرك قل يكا ميدا وحي دهين سماوات كي يدرك يقول ري هو إلهي سماوات كي يدرك وحكا أبو ري عدم يدرك وحبت شرين بو إلهي أبو ري علماء كلا وحي دهين مايا سماوات كي يدرك ومخلوق إلهي وابو ري وصح لكن وحي تري مخلوق يكا وقاركو ذي كوا وينيهين بس ما ذي يلول كبا سبحان الله وكهر لقهر أبو ري لول كلا إيا سماوات كتتوضع أهل لقهر أبو ري وي محيد دلي شدين وحيد دلي شدين آياتك قرآنك إلهي وحول سبحانه وتعالى وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام إلهي وكيكو أبو ري سماوات كي لول كتتوضع الموت وكان عرشه على الماء إلهي عرشه يسنور حياها أما وحو أها بيكرك عرش الإلهي بيكرك أيوها حديث كلو صحيح البخاري كوي على حديث كي عمران بن حسين رضي الله عنه أيا إساقنا وحو يجري وصوري أن رسول كي إلهي صلى الله عليه وسلم كان الله ولم يكو قبله شيء إلهي وجري جري وجري إلهي ولم يكو قبله شيء وح إساق كوري ما يجري حديث كي النبي دعاء النبي كنت عيسين كرينا وحو أها اللهم إن أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء إله هذا كيوه ريع عدك هريس نميجر هذا كوض ضمبي عد ما رأيتك هذا ضمبين كرتان ميجرته واي ودعا دي النبي عليه الصلاة والسلام وكد دعا يسنج آيات تاسي حديث كاسينا وحي تلما من محي إنو إلهي وچري چري ووحكه الرياني چرين وحكا رسولك يلو وكان عرشه على الماء إلهي عرش جيسنا وحو أهب بيو كركي بيو تشي أيو أهم مركز روح النبي وكتب في الذكر كل شيء تتنا كتابك لا يقانون لوح المحفوظ ك أي إلهك قرأ وح والرب ربنا سبحانه وتعالى تتنا النبي روح ثم خلق السماوات والأرض إن تكتب أي سماوات يرول أبوري أرجع ثم أي لا ديك سنين ثم نوحي فائدة إنسان إن مرت مدة أي ودح يسمعنا ثم قدنا وحلو ديك سنين التراخي وح مالت الترتيب والتراخي وح يسكوح يقول لكن هو مدوك للدنبية هذانا إيري قاسوا أديك سيدة مركا حديث كسيدة كتال تاسو معنى إدواء إتهاي عرش جا ربي بيكور كيبوها مخلوق الله إلهه اللوح المحفوظ كو إلهي وابوري أي إلهي كو قري مقادرتي كاسي وكوري سماوات يلولك إنتا كدبا إلهي سماوات يلولك وابوري مركا وح حديث كاو دليشن إيان إن سماوات يلولك أي جيرين مخلوق كوري أو كمد يا عرشنا أو كمد يا بيها أو كمد يا هاي اللوح المحفوظ أو كمد يا هاي قلنك أي تلمامي يا مركع علماء ناس وهي حتى ما مخلوق كوري إلهي أبو ركي ويان ولا سكو خلافية ذنا قل واحد دهن قلنك أيها كوري كوك الواحد عرش أيها كوك الواحد دهن بيها أيوها كوك الواحد دهن نورك وإفتينك يليس كاه يمبوك ديجن واي محيد لي شدين قولادة تلي قال انك وحيد لي شدين حديث سونا صحيحة وكي على ترمدي سنن كيسة رحمة الله عليه وترمدينا رحمة الله عليه والسلام حديث كاسوح الرهي يا رسول عليه الصلاة والسلام إن أول ما خلق الله القلم وحيوه الرئي إله وابره وقلمك بس وابرنا ما تبا إله وقلمك أيوه وحيوه الرئي وابره ثم قال له اكتب مركز إله وحكور قلمك قر وحبت قريس فجرى في تلك الساعة بما هو كائن إلى يوم القيامة وحو قري مركا لغا بلا بحل لغا
wax allaale waxa dhacaya ilaa qiyaamada ayuu qalinkiina uu qoray oo uu ku qoray maxay kitaabkii Lowxul Maxfuud waayah. Marka xadiiskaasi wuxuu daliil u yahay in qalinku uu ahaa makhluuqii uu horreeyey waayah. Culimo kale waxay carshiga ayaa ahaa kii uu horreeyey, waxayna daliishadeen xadiiskii rasuulka sallallahu calayhi wasalam ee ku yaalay saxiix muslim ee rasuulku uu yidhi katab allahu lilmaqadir, ilaahay maqaadirtii qadarka wuxuu qoray qabla an yakhluqa samaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana, ka hor intaanu dhulka iyo samaawaadka abuurin konton kun oo sano, konton kun oo sano ka hor ayaa ilaahay maqaadirta uu qoray. Subxaana allah. Deetari nebigu wuxuu yidhi wa carshuhu cala almaa, ilaahay carshigiisuna biyo korkii buu ahaa. Xadiiskaasina waa saxiix oo muslim ayuu ku yaallaa waayahay. Xadiiskan marka waxay ka qaateen, waxay dhaheen kow u fiirso, ilaahay maqaadirta wuxuu qoray konton kun oo sano ka hor intaan samaawaad iyo dhul abuurin. Marka maqaadirta wixii lagu qoray iyo qalinkii iyo Lowxul Maxfuudkii labaduba way ka horreeyeen samaawaadka iyo dhulka abuurideeda. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, waxay kaloo ka faa'iidaysteen ereyga uu nebigu yidhi wa carshuhu cala almaa, carshiga rabbina biyo korkii buu ah. Deetana waxay dhaheen carshiga raxmaanka ayaa ahaa makhluuqii ugu horreeyay. Xadiiskaasina u dilila bay dhaheen subxaana allah la ilaha illa allah. Waayo culimo kale waxay dhaheen biyaha ayaa ahaa wixii horreeyay. Waayo aayaadda qur-aanka ilaahay nuxuri wa kaana carshuhu cala almaa, carshiga alle biyo korkii buu ahaa waayahay. Xadiiska nebiguna wuxuu yidhi wa kaana carshuhu cala almaa wa carshuhu cala almaa, intaba nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka carshiga ilaahay biyo korkii, biyo korkii, marka waxay dhaheen biyaha ayaa ahaa makhluuqii ugu horreeyay. Biyuhuna dabcan waxaan ogsoonnahay inay ka kooban yihiin labada maadee loo yaqaana hydrogen iyo oxygen. Marka cilmiga kimistriga haddaad rabtaan chemically ahaan haddii aynu rabno, waa maxay shaygii ugu horreeyey? Haddaan idhahdo biyaha ayaa u horreeyey, biyuhu dee waa laba maado isu tegay, hydrogen iyo oxygen. Marka hydrogen iyo oxygen waxay ka mid yihiin, marka culimada saynis yahanada iminka loo eego, maadooyinka ugu qadiimisan ee koonkeena maaragtay yaalla waa oxygen iyo hydrogen. Weliba hydrogen inuu qadiimi uu yahay. Marka calaa kulli xaal isku soo wada duubo, qolana waxay dhaheen biyaha ayaa ahaa shaygii ugu horreeyay ilaahay uu abuuray. Waayo ilaahay aayad kale qur-aana wuxuu ku yidhi maxay inuu ilaahay wuxuu ka abuuray shay kastaba biyu ka abuuray. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fi suurati alambiya أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. شيء كستو نول بيان كابور بلاهي مركب بياس لقى أبور شيء كستو نول ومخلوق إلهي كما ذا مخلوق غير إلهي وكابور إلهي سبحانه وتعالى أيا وحو يهي محي وحي يوهري ساعة سيد دهن مك علومك لوحي دهن waxa marka ilaahay wuxuu horay u abuuray waxa nuurka oo iftiinka eelayska ah iyo mugdiga, taasna waa wararka Israa'iiliyaadka. La dabcan wanaagi sheegnay war kasta marka ay sheegnay inaano saxiix iyo daciif wuxuu yahay inaan kala sheegno. Marka wararkaas waa Israa'iiliyaad, xagaa laga keenay Bible-ka? Bible-ka kitaabka hore ee Genesis la yaqaano ee laga bilaabo kitaabka Bible-ka faqradda ugu horreysaba weyn, cutubka ugu horreysa ayaa ku taala in nuurka iyo iftiinka waxa loo yaqaano iyo mugdigu in maaragtay la abuuray, oo uu yidhi be light, noqo iminka light, markaas iftiinkii uu iftiimay oo ilayskii uu iftiimay. Wallahu aclam, ilaahay bana xaqoog subxaanahu watacaala. Ismana diidayso intaasoo dhan haddii carshiga iyo biyaha iyo qalinka intuba maaragtay yihiin makhluuqaadkii ugu horreeyey ilaahay uu abuuray, kii ugu horreeyey ilaahay uu baaba, allahu aclam bana lana ilaahay baa kii ugu wada horreeyey, laakiin intuba waxay yihiin makhluuqaadkii ugu horreeyey. Xalqada koowaad darsigeenna intaan kusoo koobno. Baraka allahu lakum wa jazakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmatullah.